wafdigan uu hogaaminayay abaanduulaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya General Odowa Yuusuf Raage ayaa maanta si diiran loogu soo dhaweeyay garoonka diyaaradaha Waas Khaliif ee magaalada Beledweyne. Wafdigan waxaa qayb ka ahaa xubno ka socda wasaaradda gaashaandhigga iyo wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya, waxaana soo dhaweeyay saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya. Xarunta taliska guutada shanaad ee ciidamada xoogga dalka qaybtiisa gobolka Hiiraan ayuu kormeeray abaanduulaha, waxaana halkaasi uu kulan kula qaatay mas-uuliyiin ka tirsan ciidamada xoogga dalka. Taliyaha qaybta 72-aad ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliya General Maxamed Axmed Koronto ayaa ka warbixiyay ujeedka wafdiga maanta soo gaaray magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Haddii uu diisay ujeedada ugu weyn ee safarkan u yimaadeen meeshan, xeradan waxaa la xerada lama galay, waxaan ku soo dhawayn airport-ka taliyaha abaanduulaha xoogga dalka Soomaaliyeed iyo wafdiga hoggaaminayo oo la socda ka mid ah wafdigaas wadaadka gaashaandhigga dadka socda iyo dad ka socda xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo wafdi ka socda wasaaradda maaliyadda. Dhammaantood waxaa hogaaminaya abaanduulaha xoogga, taasoo loogu talagalay biometric waxa la yidhaahdo in lagu sameeyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed fara iyo la laga qaado lana diyaariyo mushaarkooda bangiga toos ugu soo dhaco idaacadda ka dambeeya, taasoo lagu ogaan doono tirada guud ee ciidamada aan haysanno, iyadoo dowladdan ugu talagashay inay ogaato tirada ciidanka ay haysato iyo awoodaha ay leeyihiin. Hadda waxaa arkaysaan xeradan ujeedada ugu weyn u yimid meeshan waxaa weeye guutada shanaad guutilaa degan meeshan in la xisaabiyo loo suubiyo biometric waxa la yidhaahdo oo ay lacag ku qaadan doonaan oo fara iyo indho la qaadayo. Ujeedada markii u yimid ay weydiiseen taliyaha waa ujeedadaas ugu weyn, waana xafiiso badan isku dhex jira waayo dowladdii oo wixii saxaysa arrimihii ciidanka dib u saxaysa, taasoo ka socdaan wasaaradda gaashaandhigga wafdi ka socda iyo wafdi taliyaasha ciidamada ka mid a oo hogaaminaya taliyaha abaanduulaha xoogga iyo wafdi kale oo ka socda bangiga lacagta siin doona ciidamada iyo dad kale oo ka socda wasaaradda maaliyadda. Intaasoo idil waxay isu soo baxaysteen oo noogu yimaadeen in ay saxaan ciidanka dib u saxid mushaarkooda ee madama qeyradda marka imaanin, taasoo saddex ujeedo ay ku jirto meesha: awoodda ciidan aan leenahay inaan ogaano, tirada ciidan aan leenahay ogaano, iyo inaan ogaano ciidankeena inuu mushaar qaatay iyo inuusan qaadanin, iyo cidda qaatay iyo midibaba lacag gacan ugu dhicin cakaasha ciidamada Soomaaliya dibda ugu soo dhicin mardamba ugu soo dhicin. Waa sixitaan ciidamada dib loo saxaayo, horena loo saxay, laakiin hadda midi u dambeysay oo sixitaanka ahayd ayay noqonaysaa. Hadday weydiiseen ujeedada u yimaadeen wafdigan, waa intaas. Cali Cismaan Kaskey, TV-ga Hiiraan Weyn, Beledweyne.